امباسيتور احمد عيسى عود ayaa xulafaysiga ay Soomaaliya la sameysatay Masar iyo Eritrea ku tilmaamay mid aan sii socon doonin oo lagu degdegay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ambassador Ahmed Ciise Cawad ayaa sheegay in aanu wax badan sii jiri doonin xiriirka xulafaysiga ah ee ay Soomaaliya la yeelatay Eritrea iyo Masar isagoo oo ku tilmaamay mid lagu degdegay. Ambassador Cawad oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxa uu sheegay in aanay jirin wax sabab ah oo ay Soomaaliya ku kallifaya inay isbahaysi weyn la yeelato Masar iyo Eritrea. Annagu waxaanu rabnaa inaanu helno maamul dimuqraadi ah oo talada dadku u leeyahay, oo dadka xuquuqdooda loo ilaalinayo, oo deris wanaag adduunka kula dhaqanta. Masar iyo Eritrea waa dalal ay ka taliyaan hogaamiyaal kale talas ah, kuwaasi oo dadkooda curaha ku dhagan, ayuu yidhi ambassador Cawad. Cawad ayaa sidoo kale ku tilmaamay in xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kale Masar uu yahay mid aan waari karin, islamarkaasina uu ku xidhan yahay xiriirka dalalkan Ethiopia iyo sida uu la ahaado. Waxa uu carabka ku adkeeyey in daraha Masar iyo Eritrea kala dhexeeya Ethiopia ay ku xoogan yihiin daraha kala dhexeeya Soomaaliya. Cawad ayaa soo jeediyey in madaxweynaha Soomaaliya uu xoogga saaro midnimada gudaha dalka halkii uu dalalkan aan daraha weyn ku lahayn Soomaaliya uu xiriir weyn la sii samayn lahaa. Waxa uu ku booriyey dowladda Soomaaliya in ay xoogga saarto isku xidhnaanta iyo dib u heshiisiinta dadka gudaha si loo mideeyo shacabka, loogana hortago buuri damaca Ethiopia ee ku saabsan Soomaaliya.